بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ورباهين تهد بان وقوم هاد نقينا وحاكولا كينا نودارايها مشركا جرائد حزب قوعد وكاقا هاد ليا سيدات كور قبتين با شالاي واي بيش واهي سيدادي لاباتاكي بيشي كوبية طبانات لاباتاكوني سيدادي طبانكا وحاي قد دورا شوين كقران كتشمورية سومالي لان اي شعب غرير سومالي لان يدولد يا حساب تقارن كبير لو داعين إن دور الشدي إنه مدي سنيد سقالة لا تكمارج لبده كون سقالية طبعا أنا وقت جيجي داعين مركا إنت هسانو كسيد دين دونا ورسحافدات حزب جوعد وقت هلا جري ورسحافدات كون بين كوكو بنان دون تا وركا قادني سين مركا مشيري دونان وح إنت ورسحافدات كان اللي جوي دين دونه. بسم الله الرحمن الرحيم. maanta oo ay taariikhdu tahay 29kii bishii 12aad 2018 shir ay isku yimaadeen hoggaanka sare iyo gudiga fulinta ee xisbiga UCID waxay kaga hadleen dib u dhaca doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ay maalintii shalay ay ahayd ay ku dhawaaqeen gudiga doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. xisbiga UCID waxa uu ka digayaa muddo kordhin kasta oo loo sameeyo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada oo aan xar rasmi ah aan laga gaarin khilaafkii hadda taagnaa ee u dhaxeeyay xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka. xisbiga UCID waxa uu shacabiga reer Soomaaliland xusuusinayaa in laba qodob oo adduunku uu ku majiirto dareensiyana qadiyadeenna iyo jiritaankeenna qarannimo. kow, hannaanka geedi socodka dimuqraadiyadda ee doorashooyinkeenna wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya. haddaba qodobada aan soo sheegnay ee kor ku xusan haddii ay meesha ay ka baxaan, Soomaaliland waxa ay noqon doontaa adduunka meel jamhuuriyadda Soomaaliland ay miisaan weyn ay ku lahayd, meel la iska ilaawo, taas oo shacabiga reer Soomaaliland ku keeni karta jab iyo jahwareer iyo tafaraaruq inagu yimaada gudaheenna iyo dibaddeennaba. haddaba xisbiga UCID waxa uu ku talinayaa qodobadan soo socda. kow, in wixii dib u dhaca ee ku yimaada doorashooyinka ay noqdaan arrimo farsamo oo arrimo technical ah, sidii heshiiskii muddo kordhintii 2019 lagu heshiiyey ee ay kasoo baxday 6 qodob ay noogu qabsoontay doorashadii 2019. laba, in aanay doorashooyinku dib uga dhicin 2019. waxaanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo xisbigiisa talada haya iyo xisbiga wadani in ay aqbalaan xalka ay keenaan ayna wadaan 3 madaxweyne ku xigeen ee jamhuuriyadda Soomaaliland soo maray. waxaanu soo jeedinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu dhowro xaq dhowro distoorka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah midda uu madaxweynaha ku yahay. ugu dambeyntii, xisbiga UCID waxa uu ka digayaa haddii ay timaado muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn oo loo sameeyo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland, xisbiga UCID waxa uu ka shaqayn doonaa sidii shacabiga reer Soomaaliland ay awooddooda ay u wakiisheen markii hore golayaasha sharci dejinta iyo golaha deegaanka ay awooddoodii gacantooda ugu soo ceshan lahaayeen, taasi oo xisbigu xisaabta mucaaradka ay hoggaamin doonaan in shacabiga reer Soomaaliland uu iskugu soo baxo mudaharaado salmiya oo joogto ah oo nabadgelyo ah, taas oo distoorka jamhuuriyadda Soomaaliland uu u damaanad qaaday. Allah mahadle wad mahadsantihiin.